raali gelinaya wixii dambiye hore loogu galay raalisayo xildhibaan kamid ay raali bixin raali gelin ka bixin marka xildhibaan inkastoo adigu geysan adiguna geysan laakiin haddana magaca heeda hadii lagu geystay raali waxaan ka gelinaya intii qof Soomaaliyeed ee magaciida lagu dhibaato waxaan markii ugu horeysay niga mahad celinaya sida sharafta iyo karaamada leh aad codsigii gudida iyo kii wasaaradaba aqbasheen sharciga waan saxiisan mudanayaal iyo marwooyin maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah oo guul soo hoyatay dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed waxa kale oo guul soo hoyatay baarlamaanka 12-aad oo noqday baarlamaankii ugu horeeyay aan saxiyay sharciga hay'adda nabadgudda sidoorka qaranka oo sida aad ogtihiin sharcigani hay'addu bilaa sharci ahayd 2003 sano marka taariikhda maanta ku gashay inaan aan saxiisan baarlamaanka 12-aad waana niga mahad celinaya mudanayaal iyo marwooyin waxaan aad ugu faraxsanahay in sharcigani yahay mid aad aad uga doodeen uga shaqeysteen mid aad aad uga shaqeysteen siduu u noqon lahaa mid u adeegaya shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada ee aanu noqon mid shacabka dhibaateynaya waxaan idiga mahad celinayaa sidii laafurnaanta iyo kalsoonida lahayd ee ay xildhibaanadu u cabirayeen aragtidooda iyo fikirka ay ka qabaan qodobada uu ka koobnaa heshiiskani xildhibaan kasta wuxuu u matalayay oo uu difaacayay constituency-giisa ama meesha uu ka soo jeedo si aanu sharcigan u noqon mid shacabka dhibaato loogu geysto loogana leexiyo madaxxumadii hore loogu geystay hay-addan magaceeda mudanayaal iyo marwooyin waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa inay maanta haystaan sharci ay kula xisaabtami karaan kuna aamini karaan hay-adda nabadgelyada si doorka qaranka waxaan mahad gaar ah u celinayaa guddida arrimaha gudaha iyo amniga oo runtii juhdi weyn geliyay sidii ay sharcigan u heli lahaa kalsoonida xildhibaanada si uu noqdo mid dhaqangala waxaan ilaahay waajib qaran iyo mid diini ayaad gudateen misaadka xasanaadka allah idin ku daro taariikhdana waxaad ku gasheen jiilka soo socdana waxaad uga tagteen muxuu ahaa dhaxal lama ilaamaana aad ay u mahadsan tihiin marar kale iyo mar kale waa iniga mahad celinayaa sida qiimaha iyo sharafta leh ee aad sharcigan u meel mariseen dalkeenna mudnaanta leh dantiisa hortabinta leh waa daahnay ee aan degdegno guulaysta dhammaantiin waa ka raali gelinayaa wixii dambiye hore loogu galay raalisayo xildhibaan kamid ay raali gelin ka bixin marka xildhibaan inkastoo adigu geysan adiguna geysan laakiin haddana magaca heeda hadii lagu geystay raali waxaan ka gelinayaa intii qof Soomaaliyeed ee magaciida lagu dhibaatay ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsani واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها